دوان محكمه ciidamada qalabka sida ay Jubaland ayaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado waxay maxkamad ay ku saartay gudoomiyaha degmadaasi iyo madaxa arrimaha bulshada degmada Balad Xaawo iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Gado ee maamulka Jubaland waxa loo heystay dil wadareed ka dhacay habeen saqdhexe duuradka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado oo loo geystay 4 wiil oo dhalinyaro ah sidii ay go'aamisay maxkamaddu ad wararkeena ku maqleysayba laba kamid ah waxay maxkamaddu ay go'aamisay inay ahaayeen dadkii la dilay Al-Shabaab halka laba kalena la amray in mag laga bixiyo waxa la sii daayay mas'uuliyiintii xirnaa muddo dhowr cisha iyagoo dib loogu amray in shaqadoodii hab maamul ee deegaanka ay sii wataan 72-kii bishii dhamaatay Julaay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay wareysatay Falxado Cali Daahiye oo ah hooyada dhashay Ismaaciil Sugu Salaad Jilcu oo 4 wiil ee la dilay kamid ah Ismaaciil wuxuu ka mid noqday labada qof ee magta laga bixinayo ee lagu qaldamay. Hooyo Falxado Cali Daahiye idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay heshay in ay xanuunsatay oo maskaxda ama dhimirka ay wax ka soo gaareen kadib markii loo diiday inay ka qayb gasho goobtii lagu dhageysanayay kiiska dacwada mas'uuliyiintii loo heystay dilkaasi. Kadib waxaa kaloo la sheegay in markii go'aanka maxkamaddu ay shaacisay in magdhow laga bixiyo dilka wiilkeeda ay sii darsatay wararkii ugu dambeeyayna waxay sheegayaan in ay miir beeshay ama ay waalatay waxa tan iyo markii wiilkeeda la dilay la sheegay in hooyada Falxado Cali Daahiye ee dhashay Ismaaciil Sugu Salaad aanay caafimaadkeedu wanaagsaneen oo ay buuq iyo walaac ku jirtay Ismaaciil Abiis oo ah sargaal ka tirsan ciidamada suluubta Soomaaliya oo qaranka muddo u soo shaqeynaya ayaa sidoo kale la sheegay xanuuno uu qabay inay ku soo kaceen tan iyo markii wiilka oo ahaa ninka kaliya ee qoyska u dhaqaaqay ciidamada Jubaland mas'uuliyiintooda ay toogteen caawa telefoonka waxaa igu waramay Cabdicasiis Sugu Salaad Jilcu oo ah da'di ka yareed Ismaaciil Sugu Salaad haddana qoyska u dhaqaaqa waxaa ku dhacay kulli hooyo wiilkeeda laga dilay dhibkaas waa dareemi kartaa xanuun hooyana waa dhib badan tahay maadaama walaalkii maanta igu weyna lagu dilay xaq darro iyo si aan cadaalad ahayn garsoorka Jubaland wuxuu noqday garsoor uu qabiil hogaamiye marka koowaad dowladdan waxay sugeysay dadkan inay hooyo ay sugeysan badan wiilkeeda xaqa dilka inuu soo qaadeen balse dadka adna waxaan u sii baahay adeegyo cudurka barashada qaba ahayn degaashana dareenka isluugta asagoo hadana daryeelsan duqadii ku dhaca ilaa laankan oo qof ay midna aan xal dikayn hooyadii oo dhiban ee aniga hataa maskaxdii ma dareemi karo waayo raggii shalay sidi ayaa maanta magaalada loo diibay jogada saraakiil laga dhigay oo maxkamadda Jubaland waxay noqotay inay dhahaan isku heblo bank baan ka dhigayna marka koowaad waaya marka hooyaan rabaa inaan wax ka weydiiyo xaaladeeda inaad xoogaa madaxa wax ka noqotaa ii sheegtay marka dhimirkeeda wax beeleen sidee tahay xaaladeeda maxaa ku sharaxi kartaa qofka aanan kula joogin see ugu sharaxi lahayd hooyadii waxaan uga sharaxay hooyadii waa hooyo Soomaalida oo dhiban oo wiilkeeda laga dilay ee maskaxdeeda way xirxiran tahay aabbeyna haawu dhiikar cudur la dhaawo qaba asay naftigiisa ah waxaan dad baasantay kulli haawu ma hadli karo oo qof dhibeen dhaxaar ka qaaday hooyadii way ugu xirxiran tahay walaalkeygiina qaaday inay garabkii munka way dowladda federaalku waxaan ku codsanaa oo horay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxkamadda Jubaland ee maadu waa maxkamad qadii maxkamad oo dastuur aan lahayn nin wax laga dhigay waxay ahaan jirtay in loola yeeraana meesha cadaaladda diyaar muujin intan baa in soo baxday lama dhin 4 nin baa suuqa la keensaday waa la soo daystay 4 nin waxaa lay 2 nin Ismaaciil Sugu Salaad magban diibayna marka Faarax magban diibayna labada kala shabaab ay ahayn ee ragga soo waxay ahaan jirtay in xukunka lagu soo hadlinayo degmada laga sheego ragga gaadil ma soo geli dadka inay lahayn caawin aan arkayso aniga in la dhaasho caawin badbaado ila ma aanu erayn ku hadlay waaya marka hooyo way caafimaad qabtay 72-kii bishii dhamaatay mar la hadlay oo wareysi idaacaddu siisay marka go'aanka maxkamadda ay gaartay ee dadkii lagu laayay boolaha oo ay ka gaartay darteed bay la xanuunsatay Soomaa hooyo darteed bay la xanuunsatay waxay ka fikiraysay wiilkeeda ninki dilay iyo cidii dishay kurtay inay madaxa oo tiirka loo geynayay filinaysay nasiib darra ma dhicin meesha waxaa ka dhacday arrin qabiil oo la siisan karin ragishay wax la yahay maanta balaha lagu soo celiyay raggii ay laayeen macnaheedu marka waxa weynaadna ku qanacsanayn natiijadii maxkamadda ay ku dhawaaqday ah in mag idin la siin doono
marka idinka dabcan go'aan ba hadda soo baxay go'aankii marka aad maqashay kadib cid idin la soo xariirtaa ma cid la hadashin ma jirtaa go'aanka anaga isna la soo xariirtay ma laha laakiin waa saxaafad ee TV oo aan ka aragnay markan aragnay kabaad ismaaxil soo salaado lagu qaldamay dadbaydeen magta qofka biyaadanka iska ma qaadan laakiin waxay la tafto in la joojiyo meesha oo aan ka qaldamay haddana magtaasi aad magmin laga dinta waa dareen ma kartaa muqdisho ayaan dhaxday nin dalinkii magla dirinay wixii la tiray waa dad aan aanta in maqasho ma aqaanay idan ka sayay wax u rartay marka in qofkii wax idin ka dilay wiilka in idin aad maxkamada idin la geeyo la dila doonaysan miya ah shariicada islaamka waxay ka qabtaan ogolnahay waa in nimanka shalayna dili oo walaalkii hal dalka aan gaad dowlad jubbaland badin walaalkay ma dilin qabiil shakhsiyaad qoban oo dowladnimo shaatiga la gashan ba walaalkii waya marka hooya hadda way waalatay aabo hore waxaan u sanayo isbitaal buu sariir buu yaalay adigii hadda xaaladadu xasheegaysaa inaana wanaagsaneen yaa kala qoyska kamida uu guriga jooga adigu cid ka weyn cid ka yar ma jirtaa adiga ila hadlayo salaad uu dhintay yaa kala kula nolo jooga baan anaga waxaan la maado mid ugu wadaagishan baan ayad dinta joogta afar baan ku soo arnay anaga bas guru ku noolahay noloshayda maalinka marmarayay marmar waxaan dhahay meel ugu jira walaalkiisa shalay la dilay leeyahay noloshayda caa waxaan ku koobay karmal hal maalin wadada mar waxaan leeyahay waan lagu dinin ee waxaan mar kale ma aqaanaa aniga ahaanteeda gumaad qabiil ahaan iyo shakhsiyaad kooban baa caa aniga nafsadeeda aan difaaci karin duu aan ku noolaa caa hoos baan ka saartay waayo erayga haddeed aad leeyahay caa oo dhin yiris banaanka aad sidii ayaa nafsada inay koobneen oo amaan isku jirin Jubbaland oo niman qabiilaysi oo dadka shacabka dhigooda bas la yeeshay ariga iyo balaxa oo dadka ariga ayaa qaalsan caawa dadku ay ka yihiin cid la cunaa bay ka yihiin dadku waxna balama aha mid baa iska diliya mid baa iska gumaadiya aniga oo walaalkay shalay la dili ayaa shalay aan wadada maray mid iska qabtay ay u dhisay ka qaraa dhacdaa si walaal maxaad garataa in waxba ma sameeyin kaasi waxa uu Cabdi Casiis Sugo Salaad Jilcu waxa uu la dhashay Ismaaciil Sugo Salaad Jilcu oo ciidamada Jubbaland ku toogteen duuladka degmada Baladhaw ee gobolka Gedo wuxuu ka hadlay qoyskiisa dhibaatooyinka ka dhaxleen dilka wiilkooda kadib